bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhiirta wadana la socotaalkan waa CBA waxaan idinku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono cudurka jadeecada ayaa waxa uu ku soo badanayaa Soomaaliland deegaanadeeda kala duwan iyo magaalada Hargeysa oo ay dadka ugu badan ku nool yihiin cudurkaasi la sheegay inuu ku soo badanayo iyadoo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dadkaasi oo isugu jira yaryar iyo waaweyn ama dadka waaweyn iyo dadka yararba loo soo dhigay cudurkaasi xubintaasi ayuu barnaamijkan gaarka ku eegi doonaa waxaana marti ku ah Dr. Elias Jibriil Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ee Reer Soomaaliland waxaana jeclaan markuu raysan ku soo dhow studio telefishka CBA Elias oo bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada waxbarasho maxaa la leedahay iyo takhasusaadka waa su-aal walaal aad u fiican aniga horta magacaygu waa saa sheegtay waa Dr. Elias Jibriil Aadan baa la yidhaahdaa waxaan waxbarashadaydii aan kasoo bilaabay magaalada Hargeysa baan ku bilaabay magaalada Hargeysa markaa dugsigaygii dhexe dugsiga Axmed Gurey baan ka baxay ee Axmed Dhagax ku yaala dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga sare ee markaasi Nuruddin oo ahaa markaasi lodkii ugu horreeyay Secondaryga ka qalinjabiyo haddana waxaan 2000 markaa dugsiga sare waxaan ka qalinjabiyay 2007-2008 baan ahaa markaa 2008 baan waxaan bilaabay jaamacadda Hargeysa aan bilaabay qaybta medicine kaan bilaabay marka 2008 ilaa 2015-kii ayaan waday jaamacadda Hargeysa 7 years ahaa jaamacadda Hargeysa markaa waxaan ka qalinjabiyay medicine ta ama first degree-gii ugu horreeyay waxaan ka qalinjabiyay 2015-kii baan ka qalinjabiyay haddana waxaan markaasi laba sano markaasi ku soo shaqeynayay as a general practitioner ama dhakhtar guud baan ku shaqeynayay 2017-kii ayaa haddana waxaan u baxay jaamacadda Itoobiya ku taalo markaasi maqal university baan u baxay halkaasana waxaan kusoo diyaariyay markaasi xanuunada markaasi daaweynta caruurta ama pediatrician ama pediatric and child health care wax la yiraahdo kusoo diyaariyay markaa 2021-kii baan ka yimid imika markaa labadii sano ugu dambeeyay waxaan ku shaqeynayay as a pediatrician ma ku shaqeynayay sidoo kale meelahan kasoo shaqeeyay waxaa ka mid ah waxaan kasoo shaqeeyay markaa isbitaalka Adnaan kasoo shaqeeyay waxaan kasoo shaqeeyay markaasi isbitaalka weyn ee Hargeysa ilaa hadda ka shaqeeyo waxaan kasoo shaqeeyay NGO-yo waxaan ilaa imika haddan aan markaasi consultant aan u ahay hay'adda WHO-da consultant baan ahay aad waad mahadsantahay doctor maxay yahay horta cudurkan jadeecadu bismillaahir rahmaanir rahiim horta saad sheegtay cudurka jadeecadu wuxuu ku soo badanayay dhawaanihii ugu dambeeyayba wadanka uu ku soo badanayay walow laga soo report gareeyay ama la markaasi laga soo sheegay dhammaan gobolada wadanka oo dhan ilaa iyo xataa tuulooyinkiisa laga soo report gareeyay marka xanuunkan wuxuu markaasi aan filayaa in cases-kii ugu horeeyay la helay sanadkii hore ee tagay July ilaa iyo markaasi 2020-kii wuxuu ahaa xanuunkaasi mid isa soo tarayay buu ahaa umarba markaasi dambeeya soo fidiyay imikana waxa uu taagan yahayba waqtigii ugu badnaa ama kiisaskii ugu badnaa waqtigii aanu markaasi isbitaalka weyn Hargeysa aanu admit karin ama aanu dhignaba haddaba xanuunkan jadeecadu muxuu yahay hadaan u soo noqdo su-aashaada xanuunkan jadeecadu waa mid ka mid ah xanuunada lagaga hortago uun talaalka lagaga hortago waxaana markaasi keena virus baa keena xanuunkani markaasi inta badan wuxuu leeyahay calaamado badan buu leeyahay oo lagu garan karo laakiin calaamadaha ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu garan karo waxaa ka mid ah kow horta wuxuu yeelanayaa ilmuhu xanuun wuxuu yeelanayaa xumad fara badan buu yeelanayaa xumadaasi waxaa laga yaabaa in xataa haddii la siinayo xumad jabinta intaa ay xumad jabinta uu ku jiro ilmuhu markaasi ay xumadu ka maqnaato marka waa xumad aad markaasi u badan oo gaadha mararka qaarkood ilaa 40 digrii gaadhi karasa waxa kale uu yeelanayaa ilmahanu qufac yaryar buu yeelanayaa waxa kale uu ilmuhu inta badan yeelanayaa casaan buu ku yeelanayaa ama indhihiisana waxay sameynayaan casaan bay sameynayaan waxa kale uu sameynayaa ilmuhu wuxuu yeelanayaa duuf yar buu yeelanayaa marka haddii aad ku aragto calaamadaha amaba markaasi qofka waalidka ay ku arko amaba qof xaafada jooga lagu arko mid ka mid ah markaasi calaamadaha lagu arko waxaa loo baahan yahay inuu qofku markaasi la xiriiro dhakhtar sida markaasi halka ugu dhow haddii Allah hawada loo raali ka noqdo marka xanuunkan waa xanuun ka mid ah xanuunada markaasi lagaga hortago talaalka la iskana talaali karo waxa jira xanuunada si unbaa loo kala qaadaa oo haddii imika hargab kala qofaato quuqufaco waxa lagu dhaho hargabkii baa tii khatar ugu jirtana qaato marka cudurka kanacada jadeecada si loo kala qaadaa waa sax oo su-aal aad u fiican horta xanuunkan jadeecada waxaa loo kala qaadaa ama siyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah inuu yahay xanuun hawada ku gudba oo bilmatal haddii uu qof
xanuun kan qaba uu soo galo ama ilmo markaas haduu ino soo galo markaas xanuun kan qaba waxa uu xanuunkan ku soo gudbin karaa hab dhiska neefsashadiisu markaas ku soo gudbin karaa oo tusaale ahaan oo kale haduu uu qufaco waxa uu sameyn karaa qufaca uu qufacay ama markaas hawada uu ku qufacay xanuunka ama viruskani waxa uu ku noolaan karaa hawada 2 saacadood muddo ah uu ku noolaan karaa oo ilmihi markaas xanuunka qabay oo kale hadii uu ka tago oo uu imaado ilmo kale markaas xanuunka u nuguri waxa uu ka qaadi karaa oo markaasi qaadi karaya halkii wiilmahaas uu ku qufcay haduu imaado 2 saacadood gudahood haduu imaado uu qaadi karaya xanuunkii sidoo kale markaasi xanuunkani waa xanuun markaasi faafitaankiisa ama gudbitaankiisu uu aad iyo aad u badan yahay tusaale ahaan oo kale ilmuhu hadii uu yahay ilmo aan talaalayn haduu yahay waan xanuun kale aan ka talaalayn haduu yahay waxa markaasi uu qaadi kara ama uu halis ugu jiraa probability ama markaasi chance-ka oo ilmahaas ku qaadi karaya waa wax ka badan 90% buu qaadi karaya hadii uu la kulmo qof xanuunka qaba marka waxaan oran karnaa xanuunkani waa xanuun ku gudbay markaasi habdhiska neefsashada waa xanuun markaasi gudbitaankiisa ama faafitaankiisu uu aad iyo aad u badan yahay oo xataa aan oran karnaba xataa xagga faafitaanka wuxuu kaga badan yahay xanuunkan imika markaasi adduunyada aadka uga cabaaday ee coronavirus ka uu kaga badan yahay xataa waxa markaasi xanuunkan meelaha laga qaadan karo ka gudbi karo waxa kamida indhaha xataa ilmaha yar waa uu markaasi looga gudbin karaa haduu ilmihi tusaale ahaan oo kale uu maas uu xiran yahay oo kale wuxuu ilmahaasi loogu gudbin karaa in ishi indhihiisan ayuu markaasi xanuunku geli karaa oo wuxuu kaga duwan yahay xanuunadan markaasi coronavirus oo kale wuxuu kaga duwan yahay waxa laga yaabaa qofku marka uu inhale gareeyo ama markaasi marka uu qof marka uu ku qufaco ama qof xanuunka qaba marka ay istaabtaan inta badan waxa uu ku gudbaa un habdhiska neefsashada ee afka uu ku gudbaa laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay hadii bilmetal oo ilmihi qabay uu qufaco oo uu ku qufaco markaasi ilmo markaasi xanuunka u nugul oo aan talaalayn xataa wuxuu ka geli karaa fayrasku oo uu markaasi route of entry uu ka dhigan karaa ama meel uu uga gudbo uu kaga dhigan karaa indhaha oo aan la oran karayn in iyadana demas ilmo ama qofku ha xidho oo iyadana markaasi khatarteedana marka waxaan oran karnaa waa xanuun faafitaankiisu aad u daran yahay waxa jira dad waaweyn oo naftooda uu soo ritay cudurkaasi oo isbitaalada yaalla dadkan waaweyn maadaama uu cudurka ay u nugul yihiin caruurtu iyaga halkee buu sidaba u qaraayaga horta xanuunkan inta badan waa xanuun xanuunada kamida waa xanuunada markaasi qof kasta oo markaasi u nugul xanuunkani waa uu ku dhici karaa ama ha yaraada ama ha weynaada laakiin inta badan waxaa la biriskaray ama markaasi waxaa markaasi muhiimadda koobaad la siiyaa caruurta ka yar 5 jir baa la siiyaa waayo caruurta 5 jir ka yar waa kuwa ugu badan ee uu ku keena dhimashada uu ku keeno weeyaan marka haddaan usoo noqonayta dadka waaweyn oo kale dadka waaweyn uu ku dhici karaa haddii uu qofkani uu ahaa qof aan la soo talaalin ama aanu hore ugu dhicin wuxuu noqon karaa uu ku dhici karaa weliba calaamadihiisa ama calaamadaha uu muujinaya way ka darnaanayaan marka loo eego caruurta marka loo eego oo wuxuu yeelanaya xumad markaasi ka badan zaaida buu yeelanaya wuxuu yeelanaya markaasi finan buu yeelanaya ka badan finanku ilmaha yar yeelanaya buu yeelanaya wuxuu yeelanaya markaasi cuna xanuun buu yeelanaya ka badan ilmaha yar inta uu yeelanayay marka calaamadaha waxaan oran karnaa dadka waaweyn haddii uu ku dhaco waxaaba iyagu muujin karayaan amaba ay noqon karayaan kuwa markaasi ka halis badan ciyaarka yarar bay noqon karayaan xagga calaamadaha markaynu ka eegno ilmaha uu ku dhaco xanuunkani sideeba loola tacaalaya oo qofka aan garanayni markaynu sharaxayno bilmetal tusaale ahaan oo kale haddii uu xanuunkani aada uga shakido ilmahaaga oo kale haddaad uga shakido oo inta badan ku bilaabo markaasi xumad fara badan oo aan markaasi kala joogsi lahayn ama markaasi mar walba joogtaan yani aan ahayn xumad marna jabasa marna markaasi tegas aan ahayn hadii baad aragto ilmahaagii qufac yaryar leh hadii baad aragto ilmahaagii markaasi sanka markaasi duuf ama biyo yar ku leh waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamida kow shayga koowaad ee xanuunkan aad kula tacaalaysaa waa inaad xumada ka jabiso xumada markaasi hadii aad ka jabiso waxaad samaynaysaa marka hadii tusaale ahaan oo kale xumad jabin oo kale aanad haysanin maxaad samaynaysaa waxyaabaad samaynaysa waxaa kamida markaasi inaad ilmihii maryihii ka saarto inaad markaasi aad u maydho inaad markaasi meel qabow ilmihii aad dhigto laakiin ma sameyn waa intaad markaasi dhakhtar kaheleysa haddii markaasi aad xumad jabin helaysana ilmihii markaasi maxay intaanad dhakhtar geynin waa inaad xumad jabinta kula sii tacaashaa ood markaasi markastoo uu xumad yeesho xumad jabinta aad la daba taagnaa ilaa intaad markaasi dhakhtar aad ka geynayso doctora waxaa jira waayadii hore waxaad arki jirtay ilmo ay ku dhacdo jadeeco oo inta busta la saaray bacadka loo dhigay dabeetana la odhanaya waa inay si degdeg uga soo baxaan
fanaanka markaas ee shadaacadu in miyaanay maxay noqon kartaa taasi maadaama ay iska hayd caada dhaqameed ma mid saxaba ma mid aan saxayn ba maxay se khatar ku keli kartaa ilmaha hadii saad la sameeyo waa sax horta waa run caada dhaqameedaas berigii hore jirtay ilaa haddana way jirtaa waxyaabaha la yaab kale imikaan ku aragnay markaas meelaha isbitaalada ah ama markaanu beeshinada la kulanaano aragnay waxa kamid ah kow ilmihii waxa la yeelanaya haddii uu jadeecaba looga shakiyo waxay sameynayaan amaba uu jadeeca yeeshaba calaamadaheedii oo ay markaasi faamiligu gartaan waxay sameynayaan waxay sameeyaan faamiliyada qaar in ilmihii la uumiyo la dado cadceeda loo dhigo haddaba taasi khatar caafimaad oo aada u weyn bay leedahay ilmo markaasi xumadiisa ay tahay 40 degree haddii haddana la dado haddana markaasi cadceeda loo dhigo muxuu noqon karaa ilmahaas xabaha uu noqonayo waxa ka mid ah caada dhaqameedada markaasi aadka u xunxun aanu leenahay bay ka mid tahay xabaha laga yaabo ilmahaasi inay ku dhacdo waxa ka mid ah amaba dee caruur badan oonu aragnay markaasi ay ku dhacday waxa ka mid ah ilmahaasi uu dhabeela marka jadeecadu waa waxyaabaha ugu badan ee keena indhala-aanta keena indhala-aantaasi inay ku dhacdana innaga ayaa mara bulshada ayaa inta badan qayb ka siya waxay keentaayo kale dhegala-aan bay keentaa waxay keentaayo kale markaasi maxay oof bay keentaa waxay keentaayo kale marajaatis bay keentaa waxaa kaloo keentaa xanuuno markaasi ilmaha baaralaysir ka dhigaya oo uu noqonayo ilmo weligiiba sariiriyaa la noqonaya marka waxyaabaha markaasi aanu aadka uga digna waxaa ka mid ah inaan ilmaha la dadin inaan ilmaha markaasi xumadiisi aan xumad kale loogu siyaadin ee xumadda laga jabiyo waayo dawada koowaad xanuunkan uu leeyahay waxa weeyaan in ilmaha xumadda laga jabiyo halka markaasi caadadeena iyo dhaqankeena inaga ay ka sheegayaan maxay in ilmaha xumadiisi xumad kale loogu sii kordhiyo ama markaasi xanuunkii uu qabay xanuun kale loogu kordhiyo deetana halkaasi ay ka timaado bahalkii ay ka timaado dhibaato caafimaad oo markaasi ay adkaatay hadhowto la daaweynteedu waxyaabaha kalean ku arkay waxaa ka mid a bulshadeena waxay sameeyaan nafaqada oo dhan way ka joojiyaan ilmaha waxyaabaha nafaqada loo dhan way ka joojiya waxay yidhahdaan waa jadeeco markaa wax nafaqa leh hadday subag tahay hadday cunto nafaqa leh tahay ha u dhaweynina xanuunkan jadeecadu isaga ayaaba keena nafaqa darro dadka u nugulna waxaa ka mid ah dadka markaasi nafaqa darrada ilmaba ilmuhu markaasi nafaqadiisa ama awooddiisu ay ka markaasi hooseyso ayuu xanuunkan jadeecada uga nugul yahay inta badan marka ilmaha waxyaabaha kale ayaad sameynaysa waxaa ka mid ah in cuntaba cuntaday ka nafaqo badan tahay in ilmaha la siiyo ilmaha jadeecada qaba cunto ka xaaraan ahi ma jirto labada waxa hadaynu haddii inuun waxay wax ka xaaraan yihiin waxa labada ka xaaraan ah in ilmaha la yidhaahdo hagaajoodo nafaqa darriyaha lagu rido labada taasaa mamnuuca laakiin cuntaba cuntaday ka nafaqo badan tahay waa in ilmaha la siiya si difaacii ilmuhu uu markiiba usoo kabto xanuunkana markaasi uu isaga saaro kahortaga cudurka jadeecadu wuxuu noqonayaa horta walaal dee kahortagiisu wuxuu noqonayaa un horta daawo uu leeyahay ma jirta inta badan daawadiisu waxa weyaan jas keliyata un maxay in xumadiisan lala tacaalo un xanuunka ilmaha markaasi wixii complication ama wixii dhibee kale u keentana dee kolba waxay tahay la daaweeyo laakiin waxa uu leeyahay xanuunkani kahortag buu leeyahay kahortagaasina waxa weeyaan maxay in ilmaha la talaalo inta badan waxaa la talaalaa caruurta maxay da-da waxaa la talaalaa 9 bilood baa lagu talaalaa oo somaliland markaasi e b i geynu waxa weeyaan waxay sameeyaan somaliland e b i geynu waxaa jadeecada waxaa ugu qoran in la talaalo bisha 9aad ilmuhu marka uu gaadho waxaa kaloo iminka markaasi lagu soo kordhiyey in bisha 12aad ilaa bisha 15aad talaal kale wuxuu xoojina la siin karayo ilmaha oo jadeecada waayo waxaa la arkay caruur la siiyey kii koowaad oo haddana ay markaasi jadeecadii ku dhacday walow markaasi ilmaha talaalani uu markaasi ka khatar yar yahay ilmaha markaasi aan talaalayn marka sheyga koowaad ee markaasi aynu xanuunkan kaga hortegi karana waa in ilmaha la talaalo haddaba talaalkii yaa la siinayaa oo waxa la siinayaa un waqtiyadan oo kale iminka uu dhacay hadduu bilmatal ilmihii dhaafo oo kale ka waran 9 bilood haddii uu dhaafo ilmuhu hadduu 9 bilood uu dhaafo oo uu markaasi ilaa iyo da-da 5 jirka uu ku jiro waa la siin karaya talaalka horta cid walba waa la siin karaya laakiin inta badan waxaa la fuur yeelaa un ama markaasi waxaa la prioritise karaya caruurta ka yaryar 5 sano wixii ka yar baa waayo waa da-da ugu badan ee ay jadeecadu dhimashada ku keento weeyaan marka waa la talaali karaa ilmuhu waqtiyadan oo kale imanka sidan oo kale outbreak uu jiro ama waqtiyadan ay jadeecadu dilaacday lama odhan karo ilmaha da-dii talaalka u dhaafay ama 9 bilood uu dhaafay oo lama talaalayo lama odhan karo ilmuhu hadduu 4 jiro iyo hadduu 5 sano ku jiro intaba markaasi maxay waa la siinaya talaalka waa la siinaya sidoo kale ma la siin karayaa ilmo 9 bilood ka hooseeya ma la siin karaya caadiyan horta jadeecadu
way ku yar tahay inay ku dhacdo carruurta sagaal bilood ka yar way ku yar tahay way waxa haysta waqtigaasi difaaci hooyada ay waqtiga haysta marka waxaan oran karnaa waqtiyadan oo kale outbreak WHO waxa leedahay bisha 7 marka ilmuhu soo gaaro xaaladan oo kale hadii uu wadanku galo bisha 7 baa laga talaal kara oo talaalka lagu siin kara as early markaas as possible sida markaas ugu horeysa ugu suurta galsan oo noqonaysa markaas bisha 9 bisha 7 noqonaysa waa laga soo horumarin karaa waqtigiisa la wadaa aan maxaa sababay in talaalka inay carruurta Soomaaliland ay qaadan waayaan oo dhinaca waalidka oo xaqiiq ka imanaysa inay talaalka qaadan waayaan cudurka talaalkani horta NHS aad sheegtay meel walba uu yaalaa wadanka tuulo kasta uu yaalaa magaalo kasta uu yaalaa talaalku waa available waa mar walba waa la helayaa siiba talaalka jadeecada meel walba uu yaalaa oo Soomaaliland way dhigtaan filayaa ama xarumaheeda waan wada maray dhamaantood way wada yaalaan sababaha ay u qaadan waayeen waxa kamid ah koob waxa kamid ah bulshadii oo inta badan aan markaasi wacyi gelin aan haysanin aan ama markaasi aan aware ku ahayn ama markaasi aan garanayn in ilmahooda wax la siinayo sidoo kale inta badan waxa jirta dad ama markaasi dad iska minority ama dad aad u yar ba jira oo iyagu markaasi stigma ka qaba talaalka ka qaba taasna inta badan dadkaas laakiin inta badan aad bay u yar yihiin waxa kale oo iyadoo markaasi keenay in la qaadan waayo ama outbreak inuu imkay maado waxa aad ino saameeyay xanuunkan COVID-19 ka ina saameeyay oo lockdownkii markaasi uu ku jiray 2 sano daadiyada ay ku jirtay waxay keentay in markaasi talaalkii ama markaasi goobaha caafimaadka aad loo tagi waayay bay keentay waxa kale oo iyadana markaasi qayb ka ah in la qaadan waayo dadka iyaguna markaasi talaalada bixiya iyagu waxaan oran karnaa iyaguna qayb ka yihiin sababtoo ah ama sababtan yani ma hadhaleeyayna u jeedinaya dadka laakiin waxaan arkay waxa kamida markan weydiino waalidka markan weydiino maxaa talaalkaad u siin waydeen waxay koornayaan maxay dhowr sheer baan u tagnay xanaanada waxay nagu yiraahdeen way hargabsan yihiin ama markaas xumad bay leeyihiin oo xumad yar bay leeyihiin celiya ma aha waalidkana markuu 2 jeer ama 3 jeer uu ku noqdo de hooyo kasta oo la weydiiyo ilmahaagu miyuu hargabsan haa iska oranaysa yani taasina ma aha inta badan wax talaalka ka hor imanaya ama markaas diidaya talaalka ilmaha hadii uu xumadeysan yahay waliba xumadiisa xataa haday taagan tahay ilaa 8-10 bad wixii ka hooseeyo dhan waa la siin karaa talaalka hadii uu hargabsan yahay hargabku ma aha markaas calaamad ama markaas wax ilmaha ka hor istaagi karaya ka hor istaagi karaya talaalka marka dadka markaas caafimaadka waxaan aad ugu la talin lahaa war bal eega waxyaabaha markaas contraindication iska ama waxyaabaha aan sababaha aan ilmaha loo siin karayn talaalka eega oo markaas hadii uu sababahaas ilmuhu u leeyahay marka waad ka joojin kartaa laakiin ilmuhu inuu hargab yeesho ilmuhu inuu xumad yar leeyahay ilmuhu markaas inuu xanuun yar oo markaas maayla u leeyahay dhamaantood waa la siin karaa waxyaaba ku aan la siin karayn waa ayo carruurta aan la siin karayn ciyaalka aan la siin karayn inta badan waxa weeyaan waa ilmaha haduu ilmuhu allergic ku yahay waxa la arkay talaal hore la siiyay talaalkii dabeytana allergic buu ilmuhu ku noqday waxa kale oo markaas la yiraahdaa jadeecada wadamada markaas galbeedko kale iyagu waxay leeyihiin haduu ilmaha immunity-gi ama difaaciisu haduu hooseeyo ilmaha difaaciisu hooseeyo waxa lagu jeednaa markaas bilmatal ilmihi xanuunka HIV-ga la noolaayo kale waliba haduu darajada AIDS oo kale markuu gaaro lama siinay ama markaas ilmihi markaas dawooyinkan difaaca qofka bini'aadamka hoos dhiga qaadanayo kale iyadana lama siinay waxa kale oo iyadana markaas 2 bilood meelaha aan la siinin ilmaha bilmatal ilmiga dhiig lagu shubayo kale iyadana lama siiyo laakiin inta badan dad ciyaarkaas umaba imaadaan ba xanaanooyinka inta badan maba imaadaan ama meelaha caafimaadka inta badan talaalka maba soo doontaan ba dadka inta badan ama 99% dadka imaada waa carruur caafimaad qabta marka waxaan oran karnaa looyinka caafimaadka waxaan kula talin lahaa hargabku ma aha wax diidaya in ilmaha talaalka la siiyo xumada yari ma aha wax diidaya in talaalka la siiyo ilmaha talaalka xataa haduu xumad keenin xumad jabin sii daataa ilmaha dir waxaad sheegtay in cudurkani uu sida uu khatar badan yahay oo hadii afka uu ka qaadi waayo indhaha laftiisa uu ka qaadayo maadaama uu sidaasi yahay miyaanay la gudboonayn waxaa caafimaadku in goob gaar ah lagu hayo carruurtan iyo dadka soo rata xanuunkan oo aan ahayn goobtii ay dadku u soo caafimaadku soo doonanayeen ama dhakhaatiirta waaweyn in meel gaara lagu hayo meel habooneyn waa sax horto haday guriga tahay iyo haday tahay goobaha caafimaadka ba waxa inta badan la sameeyo wax la isolation ba la sameeyo ama quarantine ba la sameeyo imika isbitaalka Hargeysa oo kale dadka waaweyn oo halkii COVID kala dhigi jiray ayaa la dhigay oo waxa weeye waa laga dhex saaray dadkii kale waa laga saaray qaybta markaas caruurta oo kale iyadana markaas wax la sameeyo qayb gooni ah la sameeyo oo waa laga quarantine ama waa laga saaray
عيال كي كله إيه مركزي أنا مركزي وكل شيء عذاب قبل مركز عادي ما حلا إحنا أوران كرنا كرتيل بحال كاسو كله يتم هاي حتى محي سكولة دي وكله وين عندي سكولة دي ولا ديجنا يا سكولة دي وكله مركزي لو مركز صار وكله حمد ويشا ما ويشا علامته مركزي شذا عذاب ويشا بحال الصمني أما بحال جد بين مركزي سكولة دي لفت ودي وكله حبه لو جد بين حكم ده ييجنا اللي المهدي وحمد ويشا لا إيه مركزي ويك المهي لا فصحه ده تنا ويجا كبعد والممكن إماده ووقت جاي يعني أوران كرنا أنت بدل المهم حنوك قد بيها أفر عشاء مركزين تانهم فينا كي يلانين لا إيه مركزين محي أفر إلى لح عشاء قدام بيه أي أنت بدل المهم ويا وقت جاي وجب بدل إيه حنوك برشيد وجد بين كرا مركز أنت وينو هذا المهم الم مركزي بقول جود كوك كرنا تيلان وآن مركزي برشيد سود حق له هنا مع روري كلام سود حق له هنا وينو هذا أنا دكتورة أنا waxaan ugu gudbidoonaa COVID-19 ee cudurkii coronavirus laakiin hal su'aal oo ku saabsan cudurkan jadeecada ka hadlaynaa in dadka waaweyn hadii uu soo gafay inuu yaraantiisa la soo talaalo imka qofka aan hore u talaalayn cudurkiina inta uu jiro isaga maxaa la gudbamay inuu talaal qaato mise inuu waa sax walaal horta waa su'aal wanaagsan waxyaabaha markaasii looga baahan yahay bulshada waxa kamid wax la yiraahdo herd immunity wax la yiraahdo herd immunity waxa weeyaan waa inay bulshadu noqoto bulsho markaasii difaac ahaan dhamaantood haysta difaaci laga hortagayay xanuunkan markaasii jadeecada si markaasii loo yareeyo faafitaanka xanuunka loo yareeyo si markaasii loo jaro chainki ama silsiladii xanuunkan u maray markaasii loo jaro marka waxaan oran karnaa waxyaabaha imanka inaga tusaale ahaan oo kale hadaad eegto Somaliland healthy demographic survey hadaan eegto waxa ku qoran in arruurta Somaliland waliba survey gaas la sameeyay 2020 la sameeyay waxa ku qoran ciyaalka markaas 12 bilood ilaa 13 bilood baa la qaadiyay waxa markaas ku qoran in 515 khaliyati ay xanuunka jadeecada ka talaalay yihiin halka la doonayo marka aanu rabno bulshadu inay noqoto dad difaac ahaan markaasii awood u leeyahay markaasii xanuunkan joojiyaan waxa la inaga doonayaa inay dadku talaalnaadaan 85% ilaa 95% inta u dhaxaysa waa inay talaalaan inta markaasii hadii la helo waxay noqonaysaa maxay inaan xanuunkii ka hortagi karno oo markaasii xanuunkii uu faafitaan xataa qofkii uu ku dhacay ama qofkii aan talaalnayn waxaan dadkan kala waxay noqonayaan protective ama waxay noqonayaan dad markaasii xanuunkii markaasii aan u keenay ugu yaraan looma keenay markaasii maxay xanuunkii cudur keenay san jirayeenin ba qofkii markaasii aan talaalnayn marka dadkii waaweynaa ma la talaali karaa ha xanuunka waa laga talaali karaa laakiin inta badan waxa priority ama markaasii muhiimada koobaad iska leh carruurta ayaa iska leh maadaama iyaga markaasii waliba carruurta kuwa wax xishan jirka yar oo ay hindaada ugu badan ee dhimashada jadeecada ku keento dadka waaweyn inta badan dhimasho kuma keento laakiin Soomaaliland ilaa hadda waxa ka taagan cudurka COVID-19 oo talaaladiisii u dambeysay marka wasaaradda shaqteen la qaadanayo saameyn inta lag buu caafimaadka Soomaaliland ku keenay ama dadka ku keenay ku nool Soomaaliland cudurka walaal horta saameyn badan buu yeeshay xanuunkani saameynta uu ku yeeshay waxa ka mid ah oon ku arki karnaa de waqtiyadan epidemic-ka ama waqtiyadan markaas xanuunada imika COVID baad dilaacay haddana inaga Soomaaliland waxa inoo raacday ina jadeecayno dilaacda marka jadeecadan dilaacitaankeedu waxa kowka ama asbaabaheedu waxa kowka ah COVID-19 ka ayaa markaasii kowka ah inay markaasii u dilaacdo waayo seen hore u soo sheegnay waxa meesha yaraaday ba in dadku tagitaankii ay tagi jireen goobaha caafimaadka talaalkii ay caruurta soo sameen jireen dhamaantood waxa dhacday markaasii inay tagi waayaan because sababtoo ah markaasii waxa jireen xanuunkan dee aadka looga baqayo adduunyada markaasii COVID-19 ka walaw imika uu maxay khatartiisii dee faraha badneyd ay yaraatay dhaqaale ahaan buu inoo saameeyey caafimaad ahaan buu saameeyey bulsho ahaan buu marka waxaa saameyn badan buu yeeshay markaan waxaan ka hadlaynaa inagu saameynta uu caafimaadka uu ku yeeshay saameynta uu caafimaadka ku yeeshay waxa weeyaan waxaa jira dad badan oo markaasii la noolaa xanuunada markaasii chronic diseases ka ama xanuunada inta badan la noolaa dadkaas oo kalena inta badan uu saameeyey oo saameyn badan buu ku yeeshay oo waxa yaraaday markaasii la socotaankii xaaladooda caafimaad ayaa yaraatay taasina waxay keentay markaa in dad badan oo markaasii xanuunkan xanuunada markaasii aan laga bogsan la nooli ay u saxaydo markaasii COVID-ka ay u dhintaan amaba xanuunkii laftiisa hayba ay u dhintaan marka waxaan oran karnaa caafimaad ahaan uu ina saameeyay been oran karnaa oo caafimaadkii wadanka si weyn buu COVID-ku u saameeyay waxaaba markaasii aan ku arki karnaa jadeecada maanta wadanka meel walba ka dilaacday walow aanay wali ilaa hadda aanan haynin jadeecada cid u dhimatay laakiin haddana waxaan arkanaa inay caruuro badani ay u soo dhiman karaan marka hal
سؤاله أو حنون كان ما العرب تركه حنون كان ولا العرب تركه راح أسبابه مركزي حنون كان أولي هاي أودي بين العرب تركه راح حنون كان أو حكم إذا مركزي كو هرت حنون كان وح كل عون بني آدم كون بكلها ملك على أما مركزي حيوان أما ملك لو حنون كان وانت بدن وكون وران كره ما تشرتو أو كون ولا هذا لبا حنون كاني وح أولي هما مركزي فيروس كان مركزي كذا عظمه ميسرس فيروس تو وحيلا هذا هاي مركزي وهل استرينو خليته هل استرينو خلي مركين لنا هاي ما تشرت مركزي استرينو بك كوبري كلولي هاي ده أنت هسوي استرين بقية شيء أنت الصباح هيك بعدي يدو حيلا دو هل قيبة أم بيلا هاي تحسينا وح كانت هاي إن مركزي حنون كان العرب تري كري توجد ما يسوي مركزي حنون كان وح لي هاي فاكسين أما مركزي تلال بولي هاي وقول كي بشن يسديتن ونقول يوقفك هديلا تلاله بقول كي بشن يستيت وتلالك كوبات هديلا سير بقول كي بشن يستيت نحن نقول يا مد مركزي حنونك كهرتي كره بقول كي بشن يستيت أي دفاع يسوي كهرتي كره هديلا تلاله قفك كلا بعض هديلا سير لا إيه بقول كي بشن يسياش بوق عرسيني إن حنونك وكهرتكم مركا حنون كان أسبابها أودد وحنون العرب تري كره سدي مركزي لا عرب تري حنون نضي كلام أدياد أيضا ما ستي داود الكاسوح وها دكتور إلياس جبريل آدن أو إنه جو رم يعذر كشدة عدا أو كسب هذا نجد دكانه السمال لان إنت البرامج كاسين ملو كل متونه وأنا شهدا نوعي جد ما أبغى هذا كلام كلام كيف كشدة كده في السداسي ونبتدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.